marwooyin iyo mudanayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jibuuti warkayaga caawana waxaa ka mid ah hay-adda finiyaabe u qaabilsan qaramada midoobay dhinaca dadweynaha ayaa maanta guddoonsiisay deeq ka kooban daawooyin kala duwan wasaaradda caafimaadka rugta ganacsiga ee jabuuti waxaa ka furmay maanta tababar ku saabsan adeegyada suuqyada ganacsiga ee dalka daawadayaal intaasi waxay haayeen qodobada warkayga gu doorka roon hadda waxaad kusoo dhawaataan isagii oo dhan هيا دو قابل سن قرامة دمي دو بي أدد وين هاي ميجا إيجا ما كلا صو قابي الله يقانا في نيابة أيا جدون سيس ما أنت وزير دع فمات كدا ككوبان الدا وين كلا دوان وعنو جوجي مناسبة داسي وزير كعفمات كدكتور قاسم إسحاق عثمان وكيل كحفيز كفي نيابة مرو عايشة إبراهيم أجاسيمة حرون تأيب كدا وين كا أجاسيمة عفمات إيه المها دكتور كبيلتي فالله دور إيجي وري حسن علمي حسن ayaa munaasabada deeqdaasi ay ka dhacday waxaana hormood ka ahaa wasiirka caafimaadka dr kaasim istaaq waxaa joogtay uqeybsanaha xafiiska w f p marwe caasha ibrahim agaasimaha xaruntaasi kaamka iyo agaasimaha caafimaadka ilmaha iyo hooyada iyo agaasimaha guud ee dhakhtarka beltier jaamac cilmi yaabe daawooyin kala duwan oo logu tala galay haweenka uur kale iyo haweenka da-da ah ayaa halkaasi la yskugu keenay waxaana daawooyinkaasi ay isugu jiraan kuwa gaar ahaan dhallaanka iyo hooyada uur kaleh loo qaybinayo hadafka laga leeyahay dubuqaybintan waa sii xoojinta qawaaniinta haweenka uur kale iyo caafimaad koogo xarumaha caafimaad lagula soconayo munaasibadaasi waxaa halkaasi isku weydaarsaday marwa caashe ibrahim iyo docteer qasim isaaq wasiirka caafimaadka waxaana marwacaashe ibraahim iyadoo ay sheegtay in halkan mar kastaba ay garab joogaan dowladda jabuuti gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxaana sanad kaste anaguna aan bahay wixii jirta aan halkan aan u keenna wasaaradda caafimaadka oon u qaybinnaa anagoo xooga saarayna caafimaadka shicibka sharafta le raer jabuuti ha ku ahato xagga qalabka dhinaca dubooyinka sirooyada waxyaabaha kale ee xataa n dhallaanka n xarunta n dhallaanka ama lagu umulo ee gobolla dalka gudhiisa waxaana ay tahay kaalmo wanaagsan kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka caafimaadka doctor qaasim isaaq cusmaan oo isaguga mahadnaqay hay-adaasi finiyaba deeqdani ay soo gaadsiisay wasaaraddiisa sharaf bay tahay maanta inaan guddoomiyo munaasabadan halkan dawodinka waxay ka turjumeysaa xidriirka udhexeeya wakaaladaha qaramada midoobey jabuuti jooga iyo wasaaradda caafimaadka waxaana dhab ahaantii aan ognahay marka caafimaadka hooyada iyo ilmaha laga hadlayo xagga taranka taasi waxay ka turjumeysaa xidhiirh aada u wanaagsan iyo dhibaatooyin aan marnaba la ogeyn ha yeeshee waxaa wasaaradda caafimaadku wakiilada qaramada midoobey ay wadaagaan mar kastaba arrimaha la xidhiidha dmdhimashada hooyada iyo ilmaha xagga taranka ah caafimaadkana waana tallaabo habboon waxaana qorshaha sii qaran uu yahay xagga ammaanka caafimaadka dadweynaha sidii looga qeyb geli lahaa dalkeenna horumarkiisa iyada oo laga dhowr sugayo ayaa idi wasiirku wixii wiiqaya caafimaadka iyo hanaan socodka caafimaadka intaasi waxa uu ku daray wasiirka caafimaadku in wakhtigan ay ku habboon tahay ambaliyo iyo mahadnaq dhammaanba wakaaladaha qaramada midoobay eyo laamaha kaalmooyinka siinaya wasaaradda caafimaadka gaar ahaana w f b ee dadweynaha caafimaada isu gaadhsiiya oo xidrhiir weyn iyo iskaashiba wasaaradda caafimaadka la wadaaga

aqoon kararsigan oo ka furmay rugta ganacsiga ee magaala madaxda jabuuti waxa weeyaan tababar lala kaashaday wasaaradda ganacsiga qaabilsan oo wasaaradda maaliyaduna ay gacan ka geysanayso waxaana loogu tala galay dadka qandaraasyada qaata iyo hantileeda shirkadleeda reer jabuuti waxaana hadafka uu yahay in aqoontooda loo kordhiyo dadkaasi maalqabeennada ee reer jabuuti aqoon kararsigan oo laba cisho socon doona waxaa gudoominaya guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee rugta ganacsiga andre masida waxaana u jooga xogayaha guuda wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane nuux cumar megel waxaana khibradiisa ka bixinaya halkaasi khabiir ka socda dowladda talyaaniga guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee rugta ganacsiga mes andre masida waxauu sheegay in rugta ganacsigu ay markastaba dadaal xogan u geysanayso hantilayda reer jabuuti oo maalqabeenada aqoontooda sidii ay u biirin lahayd annaga mar kastaba xooga aan saareyno waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya ayei ndqmasida inaan uga mahad naqo dhammaanba cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruuca aqoonkararsigan iyo howlwadanada rugta ganacsiga ee hirgelinta seminaarkan waxaa kaleo aanu mahadnaqaya wasaaradda dhaqaalaha iyo مسيو خبير كاسي كصعدة دولة تلياني جاي أهنيكا حاجة دقلها قد وجود سلاح تجي أكدي بوعك هذا الفرق قصي حقيها جود وزارة مالية دير دقلها مدن أنو عمر ميجي له سقوط المامي قيمة أولي يهيت وبرك النوح عن أوكلا هانتي رياشة شركة ده جناع سجا إيش قالوا هو جبا كرلوق قاضي أقانتي أقانت حاجة جناع سجا جناع ستة waa kan xasan cilmi ayaainoo soo turjumay ubaaawaxaa aqoonkararsiga noocanaya xagga ganacsiga uu yahay horumar waxaana halkan maanta laga hadlayaa arrimaha dhinaca khorqaadida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo baayac mushtarka nuuc cumar migel waxaa intaasi uu ku daray in wadahadalada ganacsiga iyo baayac mushtarka mar walba ku salaysan khibradaha caynkani oo kalea ay u baahan yihiin hantileyda dalkeenna iyo kuwa caalamka in khibradahooga iyo suuqa wixii jiraba ay wedeersadaan waxaad ogtihiin jabuuti in zoonka bayac mushtarka madaxa bannaan aan ku jirno waxaana taasi ay ku tuseysaa in annaguna aan halkan u joogno arrimahaasi iyo dhaqangelintooda urur goboleedka commersa weyn ku jirnaa waxaana la ogyahay in baayac mushtarka dalkeenna kor uqaadidiisu ay aad yo aad uga go-an tahay wakiilada caalamka dowladda talyaaniga wakiilka halkan ka socda ee khabiirka ah maanta waxa uu ku tusmeynayaa waxyaalo badan oo ugu qabanaya xagga baayac mushtarka ayadoo oo nuxurka u yahay in iskaashii aada eersaraya la wadaago waxaan ku rajo weynahay inta seminaarka uu socda tobabarkan aada ogaan doontaan ganacsiga degmada idinkaoo isku diyaarinaya suurtogelinta iyo hirgelinta ganacsi xora oo madaxa bannaan golaha sare ee islaamka ae hoos yimaado wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqfiga oo la kaashaday urur laga leeyahay dalka kuweyt ayaa isaguo qaban qaabiyay saaka fadhi ku saabsanaa xagga fiqiga iyo ku dhaqanka arrimaha islaamka

haddaba khudbado laga soo jeediyey furitaankii fadhigaasi ayaa iyagu qaadadhigay oo ku saabsana ahamiyada uu leeyahay fadhigani ay kasoo qeyb qaateen culumada dalka ee lagana hadlayay xagga fiqiga iyo kudhaqanka arimaha islaamka kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee islaamka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqfiga mudane cibaad و... ibraahim cibaad oo isaguo noo qaadadhigay أهمية دا أولي هذه الفرد يعني أي كفء ديسيان علماء. العربية السعودية وهو الدكتور خالد المشيقح وكذلك الشيخ أنس اليتامة وحول شيء إن هالكاسيو علماء طيهير سرل أي كبيحني ينكون تودا إن فرد يعني كصعب سن حاجة في دقيقة يقدغن كارمةها إسلامك. عدد مئتين طالب jauu min almadaris alahliya alcarabiya wkadlik almahad lslaami dugsiga sare ee lise detaga loo yaqaano waxaa lagu qabtay saaka munaasabad loogu qaybiyey abaalmarino dhalintii <muchas> ku guuleysatay ee tartankaasi ku saabsanaa daryeelka luqada hooyo haddaba tartakani oo qeyb ka ah xuska maalinta caalamiga ah ee ee luuqadaha hooyo waxaa qabanqaabiyey ama soo qabanqaabisaan idhaahda xarunta diraasaadka dhinaca cilmiga ee waxbarashada griben loo yaqaano waxaana u joogay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan wasaarada waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha kamid ya oo ay ka mid yihiin xogeeyaha guud ee wasaaradaasi mudane haaruun cumar aadan agaasimaha guud ee waxbarashada agaasimaha xarunta criben iyo maamulaha dugsiga si lisi detaga waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gabayo iyo sidoo gabayo dhinaca afafka soomaaliga iyo afariga iyo ciyaaro hidiyo dhaqan ah sidoo kaleo halkaasi waxaa lagu soo bandhigay sawiro muujinaya karuqaadida iyo difaaca afafka hooyo iyo ahmiyada ay leeyihiin kadib waxaa halkaasi sidoo kale كديبو عالك أسيسي دوك لك هاللي حقيها قودة وزارة دوح برشادة غران كاية توابارك عرفضها مودان هارون عمر آدن ويساقو أم هادنا غير نعيدا سوق من قابيك دي نوحا ورايسان لي أرضي دي كو بوليستي نطرتن كاسي نوحا ندوني إن شاء الله إنا نسيد دالك سيلا باللابا سانو سوابو حكالين تكو باد عنو وحا وران كرا يا هورتا وحا نكفا يدي سنين كلمة يابا سيدا بوم دي لما وانقرأيه هيد ومهي سمرك ورسيق عانت <applause> تفاحة

hooyo ay ka mid yihiin afka soomaaliga iyo cafariga aan ka qaadnay ayaan u hambalyeynayaa ayaa bulisada la ogyahayna luqadaha hooyo waxa waa arin laga maamaarmaan ah oo lafdhabar u ah dhaqankeenna islamarkaasina ay waajib tahay in lagu dadaalo oo la dar yeelo oo la horo mariyo laguna dadaalo ururka rotari clep ee xafiiska u kuleeyahay jabuuti ayaa saaka guddoonsiiyey deeq ka kooban dhar iyo qalab kala duwanba e oo sida magaranaysa waxyaaba ciyaalku ay ku ciyaaraan xarunta daryeelka ubadka deeqdanina waxaa soo gaadhsiiyey ururkaasi urur kale isna la yidhaahdo assawabi afaallada warkanina waxaay noo soo eegay wariya xasan cilmi ururka rotari clepe jabuuti ayaa deeq kontayner abiye ku jira ugu deeqay ururka isaka xaruntaasi daryeel ee magaala madaxda jabuuti qalabkaasi oo dadka undikabega qaarkood logu talagalay una ku talajira ururkaasi in dhowaan qayb uu ka hirgasho xaruntaasi daryeel bugaag ciyeelku ay akhristaan iyo waxyaabo kaleoo shuwega ay ku ciyaaraan ayaa halkaasi la ysugu keenay oo deeqdani ay tahay mid ay ku bixisay ururka ururkaasi rotari leb munaasibadaasi waxaa u joogtay xarunta daryeel marwa farduusa axmed iyo guddoomiyaha ururka shan dino sawabi marwi valori delcoli guddoomiyaha rotari club cusmaan muuse iyo agaasimaha dhakhtarka weyn jaamac cilmi yabe waxay sheegtay gabadhani in rotario club mar kastaba ay dadaal lagu jiraan in dadka

in munaasibadan ay tahay mid ay ku farxeen oo rotario cleb ay ka guddoomeen qalabkaasi aad arkaysaan oo madaama falikin halkan ay u joogto ururka sawabi waxyaabahaasi oo dhan iskaashiga wasaaradda caafimaadka iyo ururadaasi ayay ka tarjumaysaa baaskiilada dadka baahida gaarka ah leh biraha ay ku boodaan ciyaalku waxyabaha ay ku ciyaaraan intaba waannu guddoonnay iyo weliba mashiinadii diyaaliiska ee keliyaha lagu safaynayey oo dhakhtarka weyn ay ugu deeqeen waa mid fiican waxaa intaa uu ku daray agaasimaha dhakhtarka weyn ee beeltiye jaamic cilmi yaaba inuu mahadnaqayo labada urur koox dhakhaatiira ah oo ka socotay dhakhtarka arraxma ayaa booqday gobolka cali sabiix oo halkaasi ugu fidiyey adeegyi caafimaad oo kala duwan dadka ku dhaqan gobolkaasi أكوح دا سيق دا خاطرتك سعوتي دكتورك الرحمة بوغشدني دكتور محمد مهيوم حاتم اللي تليها حق فرصمو وزيرك عافمادك أقاسيما هيرك قبل عافمادك مدن حسين محمد حسين يوكوحيقينكي كيسا مدن عبد اسماعيل وحال كاسينا كسو دوية مسؤولك دخترك سا على سيح مدن عبد محمود يوشقاليه سا يوشقالها حرونت تاسي هل كاسي دا خاطرتو حيوفيديين أديق عافماد أو ك

وهم حان كورا هدايا مقالة دي عالي سبيح اي آد ماانتا اسكوك دوين اسو او لوغا فايدستي ايغو دوودي دوودي نسيتا مركا محان كورا هدايا اي آد بانو محان قوم هاد عينينا ماانتا بو هانا دكتر رد حاكا نلا او مد جينيكولوجي هاي لابو افتال موت هاي من مدسان تاغني هاي من ناكا هاي من ناكا هاي دانكو حان لان هاي اناغو نساماش تايدي وحالي وحي يو مقالة عالي سبيح وزارة دي, دي دانو مهان من منستر كيغوان مهان

waxa ayna garteen in shan iyo labaatan ka mid ah ay u baahan yihiin in qaliin lagu sameeyo waxaa loo gudbiyey dhinaca iyo dhakhtarka arraxma sidoo kale waxa ay baadeegyo caafimaad a u fidiyeen shan iyo sagaashan ubad ah oo uga dambeyn markii dambe ay garteen shan iyo toban ka mid ah inin loo gudbiyo dhakhtarka weyn arraxm e ku yaala magaala madaxda jabuuti guud ahaan waxaa ay waxaa adeega caafimaad loo gudbiyey afar loo sameeyey afar boqol iyo shan iyo konton dad xanuunsan ah waxa ayna garteen dhakhaatiirtaasi in loo gudbiyo dhakhtarkaasi arraxm e ku yaala magaala madaxda jabuuti sagaashan kamid ah iyadoo qeyb ka ah tartanka dhinaca kubadda cagta ee lagu magacaabo kad mars ee laisugu diyaarinayo xuska sanad guuraha shan iyo soddonaad kasoo wareegay xilligii la asaasay xisbiga r b b e e una dheanauna dhexeynaya tartankaasi unugyada xisbiyada ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa waxaa lagu qabtay shalay gobolka cali sabiix ciyaartii gebagebada ama finaalka ee tartankaasi

مناسبة داسي أو وزير كقبل كا كاسي أو وزير كتمرت هي خيرات كطبيعي جا مدن علي يعقوب محمود هي مسؤولين سر سرا كتر سنة حسب كاسي إر بي بي سيدا كلا أنوجي ذا وكل يهي حسب قبل كاسي على السبيح يقول ياشا معمول قبل كاسي